wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada xesbullah oo toban gantaal ku dhuftay taankiyo ay saarnaayeen ciidamada yahuudda sidoo kale garabka fajar ayaa kusoo biiray dagaalka lubnaan meelo badan ayaa maanta oo khamiisa dagaalo xoogan ka dhacay lubnaan ayaa soo bandhigtay awoodooda iyo sidoo kale garab kale oo hubaysan oo lagu magacaaba fajar ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa maanta oo khamiisa ku dhawaaqay ama sheegay inay ka shahiideen laba kamid a xubnahooda ku sugan koonfurta dalkaasi xila ay iska hor imaadyo kala kulmeen ciidamada yuhuudda taas oo tiradashaii ديكتي ديكا ديكيسا لبيت تمن روح تن ايو مركي او بالله مي حيسا دكا تاغن حدود دل, دل. كهر هالك عيدة مدى فجر قرب كا ميليتيريقا ايه كوحد اسلاميقا ايه لبنان ايه كو صوب بيرين اس كهر اماد كا اياغو برتلمان ميرسانيا يهود ايه كو صوغن دولك xisbullah ayaa bayaan xiriir ah oo ay soo saartay ku sheegay in dagaalyahanadooda ay toban gantaal ku garaaceen goobo kala duwan oo yahuudda ay leedahay sidoo kalena ay weeraro ka fuliyeen xuduudda koonfureed ee dalkaasi iyagoo ku macneeyey in ay dhimashada iyo dhaawacba ku noqdeen shaqaalihii la socday taangiga merkefa israa'el oo ku sugnaa goobta raheeb oo ka soo horjeeda magaalada aiita al-shabaab waxay intaasi ku dareen in ay ku weerareen gantaallo la hagayey waxayna weerareen xeryahani kale ah jal-alam iyo xerada sariid iyo goobta badda ee raas nakhora marka laga soo tago inuu bartilmaamaysaday isu imaatinka askarta israa'il iyo habka ilaalada ee u dhow deegaanka almanaara xisbullah waxa ay tilmaamtay in dagaalyahanadooda ay sidoo kale weerareen fariisimaha almalikiya ruwaisad alalam almadla iyo altahid xarumahaasoo dhan yahuudda ayaa ku sugnaa isla markaasna xisbullah ayaa weerar xooggan ku qaaday khasaare xoogan ayay gaarsiiyeen yahuudda ururada xisbullah horumarka oo ah kii ugu horreeya ee noociisa ah ciidamada fajar ee garabka militeriga ee kooxda islaamiga ah ee lubnaan ayaa ku dhawaaqay in ay gantaallo la beegsadeen goobaha yuhuudda ee dhulka ay haystaan ku sugan ciidamada fajar ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay qaadeen weeraro gantaallo ah oo ay ku bartilmaamaysadeen fariisimaha cadowga islamarkaasina ay si toos ay uga jawaabeen duulaanka sahyuuniyada ah ee ay ku bartilmaamaysanayaan dadka rayidka ah iyo suxufiyiinta ka howlgala koonfurta lubnaan sidoo kalena ay duqaymo iyo burbur ku noqdeen guryo iyo masaajiddo maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya heerka duqaymaha ay isdhaafsanayaan ciidamada israa'iil oo dhinacah iyo <coughs> kooxda xisbullah ee dalka lubnaan iyo dagaalyahano ka tirsan guutooyinka isuldiin alqasam iyo guutooyinka alqudus oo dhinac kale ah inkastoo markii hore ay ku koobnaan jireen iskahor imaadyo ku koobnaa deegaanka shabaa iyo beeraheeda geesta kale ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyada xisbullah ee ku yaalla xuduudda lubnaan iyagoo ka jawaabaya weeraradii toogashada ahaa ee dhacay shalay oo arbaca ahayd waxay tilmaameen in bartilmaameedyada <laughs> la duqeeyey ay ka mid tahay goob indhe <pulse> indhayn ahi oo dhanka badda oo gantaalada lidka taangiyada laga soo riday rasnakora <speaks> sidoo kale ciidamada yuhuudda ayaa sheegay inay burburiyeen koloyo gaadiid ahi oo ay wateen ciidamada xesbullah oo ku sugnaa mid ka mid ah xeryaha ku yaala koonfurta dalka suuriya waxayna warkooda ku dareen in weerarada ay ka geysteen koonfurta suuriya ay weli socdaan ayna burburiyeen bartilmaameedyo hor leh sida ay hadalka u dhigeen waa yuhuudde muddo ku dhow laba toddobaad xuduuda israa'el iyo lubnan waxaa ka jira xiisad iyo rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan xisbullah iyo kooxaha falastiiniinta oo dhinac ah iyo israa'iil iyo maraykan oo dhinac ah taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah xiisada ka taagan koonfurta lubnaan ayaa timid kadib howlgalkii daaladka al akhsa kaas oo ay bilaabeen xamaas iyo kooxda falistiiniinta todobadii oktobar si ay ugu jawaabaan xadgudubyada israa'iil ee ka dhanka ah masjidka al akhsa iyadoo ay jiraan digniino caalami ah oo ku saabsan ballaarinta iska hor imaadyada dagaalka lubnaan iyo israa'el marka loo eego mowqifka xesbullah ee aaga xuduudda si kastaba ha ahaatee iska horimaadyada xisbullahi israa'iil ayaa sii xoogaysanaya dhinac kale ayaa dagaal xooggan kaga socda yahuudda waxa ayna doonayaan inay lugta ku galaan magaalada kaza waxa ayna sheegeen in xamaas ay godadka ugu gali doonaan waa haddii u suura gashee si kastaba ha ahaatee jabka yuhuudda ayaa isa soo taraya marba marka ka dambayso fadlandib udaaw wararkeenii hore ee xisbullah oo weerar culus ku qaaday ciidammada yuhuudda isla markaasina dukum daakum ka dhigtay xisbullah ayaa soo duubtay muuqaal muujinaya ayaga oo duqaynaya isla markaasina khasaare xooggan gaarsiinaya xisbullah muuqaalka ay soo bandhigtay ayaa la arkayey ciidamo yuhuud ah oo xadka lubnaan ku kulansan isla markaasina gantaalada garabka laga rida ayay ku rideen halkaasna dhimasho xooggan iyo burbur gawaarida ay wateen ayaa soo gaara ayaa la leeyahay xisbullah ayaa ku faantay in ciidammada yahuudda oo ku sugnaa xadka labada dal ay halkaasi dhibaato xooggan gaarsiiyeen muuqaalka ayaa muujinaya qaabka ay wax u qarxiyeen xisbullah si kastaba ha ahaatee jab xooggan ayaa la gaarsiiyey hadda wararku waxa ay sheegayaan in xisbullah ay hadda kadib ay badin doonto beegsiga ciidamada yuhuudda islamarkaasina ay ku tala juraan in ay gudaha u galaan yuhuudda yuhuudda ayaa dhankeeda la leeyahay diyaar ayay u tahay islamarkaasina difaac culus ayay kaga jirtaa xadka labada dal xisbullah halka ay weerarada ka soo qaaddo waxaa la leeyahay waa dhul buura u badan halka dhanka yuhuudda ay tahay meel hoose oo buuraha ay saaran yihiin xisbullah ayaa meel sara ah taangigii halkaasi soo maraa waxa ay diyaar u yihiin in ay gebi ahaan buburburiyaan maadaama xesbullah ay haystaan gantaallo halis ah isla markaasina maraykanka iyo yuhuudda ay ka qayliyeen dhanka kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ciidamada yuhuudda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiro waxa ayna diyaar u yihiin in ay lugta ku galaan magaalada kasa maamulka iyo warbaahinta israa'iil ayaa sheegay shalay oo arbaco ah in ciidanka israa'iil ay isku diyaarinayaan in ay u guuraan marinka kasa ama lug ay ku galaan kadib markii uu madaxweynaha maraykanka ka dhoofay talafiif markii uu soo dhammaaday booqashadii uu dalkiisa ku soo cusboonaysiinayey taageerada u hayo reer israa'iil warbaahinta waxay intaasi ku dartay in xafiiska ra'yisal wasaaraha uu hadda wado qiimayn dhanka ammaanka ahi oo ku saabsan xaaladda xubnaha golaha wasiirrada ee dagaalka ku jiro ama uu ololaynaya iyagoo xusay in wasiirka gaashaandhiga uu ka hadlay baahida loo qabo diyaarinta oo ay ku jiraan dagaalka waqooyiga sababtoo ah xisbullah ee lubnaan ay toban jeer ka xoog badan tahay marka loo eego dhaqdhaqaaqa xamaas ayuu yidhi wasiirka gaashaandhiga israa'iil ayaa wadnaha farta ku hayso isla markaasina aad ugu cabsanayso xisbullah xalay ayay ahayd in xesbullah ciidamo isku aruursanaya xadka xadka israa'iil iyo lubnaan ay dukum daakum ka dhigeen سيدو كلا قلاها وسيرة يهودا ايا مدح وينها مريك كان كأعدي عدي ان هول قلتا دولكا يا قصا او يهي مدلا مهرانا قصب اركاسنا قصا كتا ان اي الجزيرة هل كاسي كسو هدلا ايا سو شيغي ان قلاها ملتيريك اسرائيل اي كتاه كتا اه مارين تا اي حالي هل كاسي كو كل مين سما حفيز الجزيرة اي كسو ورما يهودا ايا شيغي ان هو قامياشا سرسر عيدما دا اسرائيل اي كو عدادين ايا رئيس الوزارها يمسؤولين تكلى إيه سياسة ده الا فليه هول قلق تلولك اهي صلبتو اهل انتهي هدفي ده الدقال كان او بلا وقيل لدجي أيا أه الا بربريو دخ دخاق حماس دنكي يصوريها الجسير يا مصدر كرامة يا شيقي ان ايصن اموخن ان مرحوينها مرايكنكا او اوي متاقا او كلية لكن او غرب تاقا يهي اسلمار كاسينا او الدقال قلق تلولك سيوين او غفرح كل او يو إن أي تلافيف ويرقل كاي قادو قدها مقالة غزة مرايكا كايا يهود أبلان قادي تاقيرو آن ولي ولي جيد هوري لو أرك لغيستو أغو هدادان حالك خيبك نقون وحاد خيبك تهي <applause> لباتة دالك